waxaan qabanaynaa shir jaraa'id annagoo ah guddiga doorashooyinka guddoonka baarlamaanka jamhuuriyadda federaalk ee soomaaliya. Waxaa nala jooga xubnihii qayb ka mid ah oo xogeyihii guddigu ku jiro. Waxaan yeelanay galabtayto shir ka dhacay Dikaale oo guddoomiyaha iyo inta badan guddigu ay joogeen. Waxaan maaragtay ka wada hadalnay arrimaha nabadgelyada ugu muhiimsan oo aad la socotaan xoogaa yaroo khilaafaad ah oo gobolka guda laba gruub oo qaybna ay kasoo baxday 16 xildhibaan ceelwaaq, qaybna ay kasoo baxday garbahaaray. Arrintaas konflikti badan bay maaragtay waxay ka keentay arrimaha doorashooyinka oo tumoro dhacaya, warar xasaasi ah caawana soo gaaray oo ku saabsan berri in meeshaas dhib badan ka dhici doono. Annaga marka waxaan rabnaa oo galabta isla qaadanay, haddana guddiga majoritiga uu joogo aan isla qaadanay, in labadaa gruubba la hakiyo. Cidda ka shaqaynaysa ama IDC-naysa ama dhaarinaysa ama iyada waa in legal way. Labada gruubba waxaa hawshaas iska leh guddoonka baarlamaanka oon tumoro dooran doono. Waxaan rabnaa 259 xildhibaan, 275 marka laga reebo 16 laga gooyo, 259 ka soo haraysa oo berri hoolka aan rabnaa inay tagto inay seef noqoto. Dadkii matalaada ahaa oo Soomaaliyeed oo xildhibaanada ahaa oo golihii sharci dejintaan rabnaa, ma rabno khilaaf, ma rabno burbur. Waxaan rabnaa meeshaas inaan si seef ah ay doorashadaasi ku dhacdo. Annagu ma rabno waxyaabaha caawa laga shaqaynayo. Annagu guddiga shaqo kuma laha, guddigu ma ansixin, guddigu raalli kama aha, guddigu ma yeelayo mana aqbalhayo berri. Guddigu wuxuu diyaar u yahay, annaga waxaa naloo 10 xubnood baan nahay, waxaa naloo igmaday inaan guddoomiyihii baarlamaanka federaalka jamhuuriyadda doorano. Asaga hay-adda sharci dejinta qofkii u sarreeyay noqonaya, asaga arrimahaas iyo masiirkaas go'aan ka gaaraya, cid kale awood ule ma leh. Dhaban cad guddoomiyaheenna waa nala qabaa. Speaker baan soo gelinay, telefoon baan soo gelinay, saasuu aaminsan yahay. Ciddii ka shaqaynaysa iyada og, annaga laba gruub oo conflicti shaqo kuma lihin, mana nihin, mana naquseeyaan. Dadka siyaasadda Soomaaliya isku haystaana shaqo kuma laha. In loo soo manguuriyo marka guddiga dhexdiisa maaragtay baarlamaanka berri doorashadiis ay dhacaysana maahan. Berrina saas doorasho kuma dhici karto. Ma rabna inaan shacabka Soomaaliyeed maaragtay borobaleyn iyo ka nixinno. Doorashadu waa dhacaysaa, laakiin waxaan rabnaa si salmiya oo nidaamsan oo nabadgelya inay ku dhacdo. Koox ma soo geli karto iyadoo koox kale bannaanka maqan tahay. Cid yeelaysana ma jirto, cid sharciyey kartana ma jirto. Waxaan go'aankii aan gaarnayna waxaan rabnaa inuu si fiican u faahfaahiyo guddoomiyaha xogeyaha guddiga. Ramadaan Kariim, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Xubnaha guddiga qabanqaabada doorashooyinka guddoonka golaha shacabka, baaxda saxaafadda iyo bulshada Soomaaliyeed dhammaantiin waxaan leeyahay Ramadaan Kariim. Intaas kadib, sida uu haddaba ka hadlay hubintii guddiga iga horreysay ay muddadii hadda lasoo dhaafay muddo isbuuc iyo wax la jiraan, waxaan ka shaqaynaynay qabashada doorashada guddoonka golaha shacabka jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya. Shaqadaas oo guddigan loo xirsaaray oo loo doortay loo igmaday inay habsami socodkeeda iyo si nabdoon iyo procedureskii u baahnayd inay ka shaqeeyaan, guddigii loo mandate gareeyay baarlamaanka, karfadhigiisa labaadna lagu ansixiyay. Guddiga shaqadaas si qurxoon buu usoo qabtay, muddadii ugu dambeysayna way soo socotay. Xoogaha markii la gaaray qabashada doorashada ay soo dhawaatay oo 72 oo berri ku aadan
waxaa soo baxday in ay arqaladooyin ay soo baxayaan oo dhibaateynaya ee qabashadii doorashada guddoonka. Sidaas daraaddeed guddiga galabta wuxuu isugu tagay shir buu wada qaatay isagoo dhammaantiisa loo dhan yahay, waxayna ka wada hadleen caqabadaha soo kordhay iyo wixii laga samayn karo. iyadoo guddoomiyaha guddiga uu nala fadhiyo iyo dhammaan xubnaha guddiga, waxaan ka wada hadalnay oo si qoto dheerna u falanqaynay sidii si nabdoon ay uga dhici lahayd waddankan doorasho bulshada Soomaaliyeed iyo waddankanba sanata bixin karta. waxaan isla qaadanay falanqayn dheer kadib galabta in halis ay gelin karto doorashadii loogu talagalay inay qabsoonto maalinta berri ah hoolka teendhada Afsiyooni oo lagu qabto doorashadaas. markii ay soo baxday xalay wixii magaaladan ka dhacay aad ogeydeen, xilli habeen ah, mugdi ah, meel ka baxsan xaruntii baarlamaanku ka shaqeynayay, in lagu dhaariyay xil dhibaano ka kala socda laba gruub oo gobolka Gedo matalaya. taas micnaheedu waxay tahay waxay u muuqatay mid halis gelinaysa doorashadii muddo fog la sugayay, muddada 2 sano ay soo jiitantay, ayna markii ugu dambeysay markii bulshada Soomaaliyeed iyo dadkii danaynayay siyaasadda iyo dowladnimada Soomaaliya ba isdhaheen doorashadii waa la gaaray. haddana waxaan aaminsanahay in isla carqaladii 2 sano soo socotay in haddana la keenay oo teendhada loo soo raray. guddigu waxay isla qaateen arrin siyaasadaysan muddo 2 sano soo jiitamaysay la xalin waayey, in hadda doorashadii oo berri loo madlan yahay in la qabto guddoonkii iyo procedure-kii iyo wax kastoo agabkii lagu qaban lahaa u diyaarsan yahay in la arqaladay, waxay la noqotay mid halis gelin karta midnimada iyo dowladnimada Soomaaliya. sidaas daraaddeed waxay isku afgarteen iyagoo guddigu dhan yahay in labada gruubba aan laga soo qayb gelin maalinta berri ah doorashada dhacaysa, sababtoo ah waxaan u aragnay halis gelin karta baarlamaanka inuu kala jabo, in ay dhibaato ka dhacdo hoolka, in waddanka hammiga laga lahaa bulshada Soomaaliyeed muddada 2 sano ay sugeysay inay haddana ay mar labaad ay dhacday in doorashadii meesha ay ku burburto. sidaas daraaddeed waxaan u qaadanay u aragnay ka guddi ahaan guddigii shaqadiisu ay ahayd loo xilsaaray loo wakiishay baarlamaanka Soomaaliyeed uu u wakiishay inay qabanqaabada iyo qabashada guddoonka doorashadiisa loo cigmaday aan nahay. waxaan u aragnay in ay ka habboon tahay in labada gruubba ay bannaanka joogaan beddelkii waddanka dib u noqon lahaa, uu burburi lahaa, baarlamaanku kala jabi lahaa, qalalaasuu meeshaas ka dhici lahaa, in loo daayo labada gruubba guddoonka la dooran doono maalinta berrita ah inuu go-aan ka gaaro, maadaama uu yahay guddoonka haddii markii la doorto hay-adda rasmiga ah ee shaqada ku leh inay qabato, halna ay ka gaarto arrintaas. sidaas daraaddeed waxaan isla garanay annagoo wada fadhina macalgadoonkii guddiga uu ku jira in arrintaas si looga baaqsado aanan labada gruubba maalinta berri ah midna aanan kasoo qaybgelin teendhadaas oon doorashada kasoo qaybgelin, arrintaasna loo deeyo hay-adda shaqada ku leh oo ah baarlamaanka federaalka Soomaaliyeed iyo guddoonkiisa inay go-aan ka gaaraan. isla markaan isku afgaranay waxaan ku wargelinay oo telefoonka ku wacnay oon qadkana furanay guddoonka kumeelgaarka baarlamaanka Soomaaliyeed oo aan u wacnay una sheegnay go-aanka aan qaadanay iyo aragtida aan go-aankaas ku qaadanay oo ah halisgelinta doorashada berri inay halis ku tahay haddii gruub ka mid ah ama labada gruubba ay kasoo qayb galaan inay doorashadaas aanay dhici karin. guddoonkana wuu nala qaatay, wuu naga ogolaaday. sidaas daraaddeed waxaan rabnaa bulshada Soomaaliyeed iyo dadka danaynaya, dadka musharaxiinta, xildhibaanada, si ay si nabdoon ay u qabtaan meeshaas. qof allaal qofkii ku guuleystana isagaa go-aan ka gaari doona. marka waxaan rabnaa inaan bulshada Soomaaliyeed iyo musharaxiinta iyo xildhibaanada golaha shacabkaba aan caawa ku wargelino u sheegno in go-aankaas aan gaarnay aan soo gudbinay. waxaan ka digaynaa ka guddi ahaan hay-adaha fargelinta ku haya qabsoomidda doorashadan. baarlamaanka Soomaaliyeed waa hay-ad madax bannaan oo shari dejin ah oonan cidna u hoostegaynin shuruucdeeda iyo qabashadeeda doorashooyinka. sidaas daraaddeed waxaan ka digaynaa xafiisyada sarsare ee faragelinaya arrimaha doorashooyinka loo madlan yahay maalinta berri inay qabsoomaan, waxaan leenahay ka waantooba. waxaan u mahadcelinaynaa bulshada Soomaaliyeed oo muddada fog usoo dulqaadatay, waqti badan gelisay, iyo qof kasta oo kasoo shaqeeyay maanta in xeerkan lasoo gaaro. waxaan u mahadcelinaynaa international community-da
oo waqti badan soo gelisay igana waxaan leenahay oo mahadsantihiin ciidanka booliska Soomaaliyeed oo u wakiilsanaa amniga doorashada Soomaaliya iyagana waxaan leenahay shaqada ay soo qabteen aad bay ugu mahadsan yihiin waxaan aaminsanahay shaqada ay soo qabteen inay tahay mid lagu amaano haddana ay diyaar u yihiin kuna filan yihiin amniga doorashooyinka inay sii qabtaan qof allaala bulshada Soomaaliyeed waxaan leenahay waxaan ka digayna waa halis waddankan inuu gala waxaan ka digayna aan ma taqaan maanta waxa caawa u hadlayna waxay tahay arrimaha cabsida leh oo bulshada caawa ay ku seexanayso waxaan leenahay si nabad ah ku seexda maalinta biri ah doorashadii sideeday u dhici doonta labada gruubna sidaan idin sheegnay oo laga soo kala doortay Ceelwaaq iyo Garbahaareyb waxa go'aan ka gaari doona gudoonka la dooran doono maalinta biri ah haddii Ilaahay raali ka noqdo Ramadaan Kariim salaamu calaykum wa raxmatullaah u doona Somali Sudanese Hospital daryeel daweyn iyo dhaqaatiirtii khibrada lahayd ee dibadda loo aadi jiray bartilmaameedka Somali Sudanese waa badqabka bulshadeena